السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مدى الصومالية ملكة ستوات شوكتان وايدن سلامي ومسكينكي أبوان قرادة هاي وايدن له فضلا موقالكا لكتا يوشيرتا يانلك لقوين وحرمانتي ليابي وساكي من الصبح نمائي سوكعي وحرمغل جري هبل دوكسيغا معلن هبل واكا قوستي هبل دوكسيغا معلن هبل واكا قوستي بان مغل جري لكن ور اول انا اغينا نمانتي اغادي مدحوين علي قود لاوي وحان حقيق سبي مانتي ان او اركين لبادي النولول اما حسبيين لبادي النولول نبدا نولول وحكما اوغي وان نبر ايان نحدينه او كاقوستي او كبيري بدبادا قران وحالا حانتبه وحالا حانتو او اللي يراهدو هو سالغة جيدة اياه او نبر ايان نحدين او كتسن يهي ان او كاقوستي مانتان اوغادي ماشا نفل عارين نمضا نفل عارين نمضا نفل عارين نمضا دافتي ارير نبر ايان نحدين اي مرا ايان مانتان اوغادي ايادنا مانتي ايان اوغادي حالي انيغو اسكهورده ايا وحالا ايسو ديري لبا صور ايا لا ايسو ديري لكن سوماليدو وحي تيرادا هادل كدنبيي ايا باي ninki wax Soomaali gacanteeda ku jiray social media dhaxyaala inuu bedelo raba horta ceebtaan oo kala u dambeysa ninki gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir ahaa jiray Cali Yar Cali Cali Jaab ku jiray ayaa shalay sawir Cali Guudlaawe oo galay Cali Guudlaawe gacanta midigta ah waxa ka taagan in xil dhiban Hirshabeelle ah oo la yiraahdo geeddi oomane waxa u dhaxeeya labadooda gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kali dhinaca bidixna waxa ka taagan wiil kamid ah security-kiisa wiilkii security-ka ayaa intaas unuunka laga jaray kaw Nasiib Xumo wiilka security-ka ah geed cowbaar ah inta ku soo baxay hortiisa ayuu madaxiisa saaran yahay wiilkii ninka ku dilay isbaaradii balca inta madaxiis la soo jaray ayaa la saaray laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa war ka dambeeya baay bal labadan sawir maanta ila fiiriya Soomaalidu waxay tiraahdaa war ka dambeeyay ayaa baay bal labadan sawir midka photoshopka ah iyo midka rasmiga ah ila fiiriya waxa saas weydiin mudan Cali Guudlaawe iyo wiilka isbaarada wiilka ku dilay ma is yaqaanin xariirse ma ka dhaxeeyaa waa maya ninkaasi maamulka Balcad ayuu hoos tagaa isbaaraduna maamulka Balcad ay hoos tagtaa sida aniga warkeedii ugu soo gaaray waayaanu ninka isbaarada qaybinayay ama lacagta ka qaadayay maahi Cali Guudlaawana waa madaxweynihii isteedka nin isbaara jooga ama jagboonti lacag ka qaada iyo asigana waxba xariir kama dhaxeeyaan laakiin labadan sawir waad aragtaan wiilka ninka inuu dilay loo soo xiray oo maxbuuska ah qortiisa waa qalloocdaa inay dul saaran tahayna si caadi ah u muuqataa wajigiisana waxba kuma aadana laakiin sawirka koreeya wiilka Cali Guudlaawe gadaashiisa taagan sawirkiisu waa original cowbaarki ayaa wajigiisa saaran si nadiif ah ayuu u taagan yahay waa sawir natural ah oon taabasho lahayn haddii xataa photoshop aad sameynayso marka waxaa la sameeyaa photoshop hal qof oo keligiis ah oo meel taagan qofkaas oo kale todo inta background-ka laga jaro la habeeyo
كبعد وعيادو ادي سرتي و ادي سكتي لكن سوور سوشيال ميديا يالا اي اسيغو مدح وينو شقا كو جيراي لغا قاداي دعايه انتاس يا باهي انتاس من غير نبض نولول اني قبان بحالي كور مو اوغين لكن ما انت وحا اي عداد نفل عاري نمدي اوغو درايت نفل عاري نمتي اوغو درايت اني تاغين oy madaxa dhulka ku garaacayaan qofku markuu sakaraad ka yahay ee xaruun ku saaran yahay madaxu dhulka ku garaacaa gaw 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 walba xanuunku oo qaarka hore u soo bato niman kan la yiraahdo nabar iyo naxdin halkaas ay joogan war waxaan in la yahay hadii la dhimanayo xataa dareerka waa la iska dugaah hadii la dhimanayo dareerka waa la iska dugaa geeridaaduna inay gobanimo reebta ron laakiin inay gunnimo reebto waa ceeb dad dhan ee dal soo hoggaansay ee madaxtinimo soo qabtay ee haddana mar labaad dan ee haddana mar labaad dalka u hanweynaa tihiin sawir social media yaalla sawir social media yaallo maad ka hanweynaa weysin oo hunguri iyo siyaasadu idinka galay awla habraha iyo masaakiinta iyo dadka masaakiinta hoolliita ka dhaxbaxa la idinka lahay ma sawiraan hunguri idinka galay oo siyaasad ka dhaxbaareysaan dufku baxa ilaahay idinka gabariyay war xishooda war dad madaxnimo soo maray oo dalkan soo hoggaansatihiin war ilaahay inta ka cabsatiin xishooda meeshaan la iska yeeli maayo photoshop photoshop والله ما شان ليسك يلي مايو اتساس وصو قبطو كي اورجينال كا هيا لغا دبا كينا ركب وا كانا قبو اتو سو اتابسي ما شان تال قدامي هي هوره اي غوبل كبنادر علي عبد وردار علي جاب كوتيره اما علي جكر وحان لا يهي علي يو ترى وا كوسيكتي تالو وا كوسيكتي اي ديبي سوغ نقو نين اوداي اه oo waqtigii loo hanweynay jooga ayaa tahay qof waa taageeri kartaa oo taageero waa yeelan kartaa laakiin waxyaabaha qaar inaad ka hanweynaato ayaa kugu fiicnayd waxyaabaha qaarkood inaad ka hanweynaato inaad ka hanweynaato ayaa kugu fiicnaada hankaaga kor u qaad walaalinkana asxaabay muuqaalka iga sheer garee naca allah shaydaan ku taale muuqaalka iga sheer garee leegtana yaan la kala jarin beyskayga waan garaad nuur xuseenna falowdu u baahan yahay kaas ugu roonaada channelkayga hanmaal mediana subscribe-taan noo ballama gambaleel code furatana muuqaalka ayay ku soo gaarsiisaa intaasaa noo ballan ah.